haddii kadib markii aad cunto cuntid aad dareentid lalabo shuban bal ka waran haddii aad sumaysan tahay suntan ma jiro matag ma jiro shuban ma jiro xanuun kale balse waxa ay caqabad weyn ku tahay waad sumaysan tahay waa inaad ka fikirtaa hoosna u fiirisaa caafimaadkaaga cibaadadaada waxa ugu weyn oo wayn doontid waxa weeye cibaadad iyo barnaamijyo kale iyo haasaawo iyo heeso kale najaanis u haya 6 saacadood 7 saacadood 8 saacadood 10 saacadood maalin waliba asalaamu calaykum waraxmatullah magacayga waa cabdiwahaab cabdilaahi waxaan maanta rabnaa inaan ka hadalno sun runtii aniga idinla hadlaya saameyn weyn igu leh dhibaato badanna igu haysa balse maalin walba aan la daalaa dhaco kuna dadaalo mar waliba in aan wax ka qabto barashada naftaada waa u muhiim xalinta dhibka ku haysta arrintaasna uma baahna dhakhtar caafimaad inaad mar waliba la aadid runta marka laga hadlana dhakhaatiirta caafimaadka waxa ay qaban karaan 10 jeer 20 jeer 30 jeer ka badan adiga ayaa u qaban kara naftaada kadib marka aad fahamtid waxa maskaxdaada ka dhex guuxaya iyo qaabka gaarka ah ee u shaqeeyo jirkaaga waa inaad aqoon isu yeelataa waa inaad isbarataa waa inaad caafimaadkaaga mar waliba uga fikirtaa si wax waliba kale oo ka muhiimsan waxaan xoogga saari doonaa muuqaalkan haddii aan la yiraahdo waxa saameynta weyn ku leh farxadaada dhiirigelintaada iyo nooca iyo nidaam dhaqameedkaada maalin waliba noloshaadii hogaamiya waa kiimikada la yiraahdo dopamine dopamine waa kiimiko la yiraahdo neurotransmitter ama waxyaabaha la xiriira maskaxda iyo neervooyinka muhiimna u ah maskaxdaada oo ka qayb qaadata farxadda dhiirigelintaada iyo nidaamka dhaqankaaga maalmeedka ah maalin waliba dopamine-kaasi waa wax nolosha bini'aadamku ay u baahan tahay balse loo baahan yahay in lagu hayo qiyaas oo haddii qiyaastiisa uu dhaafo ama uu kula galo meelo tiro badan laga yaabo sida daawada ay marna daawo u tahay marna ay sun u tahay isagii inuu kuu noqdo sun adiguna aadan dareemin meertadaasi aad ku jirtid mar waliba oo aad sii macaansanaysid balse isma ogid waa sun adiguna goor hore ayaa sumowday waxaana suntaasi ay saameyn ku leedahay mustaqbalkaaga midka caruurtaada qoyskaaga iyo cibaadadaada iyo caafimaadkaada maanta iyo berri intuba dopamine-ka maadaama uu keenayo dareen fiican oo qofka bini'aadamka uu dareemayo maskaxdana uu u soo saarayo dheecaano meelaha kale iyo mararka kale laga yaabo inayna helin mararka qaar waxaa dhacda dadku inay ka badiyaan oo ay u isticmaalaan si ghayra caadi ah wax waliba oo laga badiyo xadkiisuna inta badan waxa uu horseedaa dhibaatooyin marka dambe aanan loo aayin si waliba ha ahaatee dopamine-ku hadduu kaa bato waxyaabaha uu horseedi kara waxaa ka mid ah inaad wixii ku noqotid addicted ama aad qabatintid ka maarmi wayso mar waliba naftaadii ay doonaysay u ordayso dopamine-ka caadiga ah ama kiimikada farxadda caadiga ah ee miisaaman waa mid loo baahanya dareen fiicanna waa laga helaa masalan koob coffee markaad cabtid chocolate yarood afka ku dhufatid muxuu ahaa iishag odaga oo xaajiyadiisii la baashaala duqda oo la baashaasha muxuu ahaa odageeda intuba waxay ka helayaan xoogaa yaro farxada deganaana dopamine-kaasna wuu imaanayaa balse sawiro marka haddii dopamine-kaas uu tirada ka bato oo maskaxdii la siiyo wixii ay u baahneed 10 times 20 times inta badan waxa uu horseedaa waxyaaba aad iyo aad u dhib badan mustaqbalkaaguna saameyn xun ku leh that's why aan u leeyahay qofkii inuu sumoobo ayay u horseedaysaa balse sumoobidaasi tii la daaweyn karo caadiga ahayd ee la siinayay antibiotic iyo muxuu ahaa iishag daawooyin kale loo qorayay ma aha oo qofkii waxa uu u baahan yahay labadiisa dhagood waxa ka dhex socda oo ah maskaxdiisa saa hore usoo sheegnay qaybtan hore prefrontalka iyo qaybta dambe oo the limbic functionka inuu si fiican u ogaado dagaalka ka dhex socda si isaguna uu wax badan u ogaado waxaan rabnaa inaan fiirino marka waxa la yiraahdo the dopamine dynamic dopamine-ka aad iyo aad u isuba bedelaa waa inagii soo sheegnay kiimikadaasi marna way badataa oo jirka bini'aadamka ayaa u baahan inuu wax badan ka soo saaro marna muxuu ahaa waxay ku jirtaa si oo miisaaman oo muxuu ahaa baseline ayay ilaashanaysaa haddaad hadda eegtid jartigan masalan baseline-ka waa meesha caadiga ah ee rasmiga ee fiican in mar walba ay ku joogto iyadoo wax badan ayna iska bedelaynin farxad yar haddaad heshid
kafee yar haddaad ku dhufatid 2 saacadood 3 saacadood oo waxaad helaysaa waxoogaa yaroo muxuu ahaa ii sheeg alertness it's okay laakiin haddana markii saa uu kacaba baseline waa inuu ku soo noqdaa wax kastoo wax yar aad ka heshid kadibna baseline-ka kugu soo celi baseline-ka dadka aanan fahmin waxa weeye sida rasmiga sida caadiga ah meesha ugu hooseysa sida normalka jirka bini'aadamku ah weeye balse sida aad graafka ka arki kartid marka aad heshid waxyaabaha qaar waxaa dhacaya waxa la yiraahdo high peak inaad qayb sare gaartid oo saradaas aad u kacaysid oo dopamine-kaaga uu badanayo wuxuu horseedayaa farxad qayr caadi ah waxaad dareemaysaa muxuu ahaa ii sheeg yadadiilo iyo dadka kale waxaan u muuqan baa kuu muuqanaya arrintaas iyada marka meeshaas laguma nagaado oo meeshaas iyada marka aad tagtid ma aha meel la sii joogi karo sababtoo ah kiimikadii yareed ee markaas halkaa geysay waxaa dhici doonta goordhow oo saacado gudahooda ama maalin gudaheeda laga yaabo in durbaba ay hoos u soo dhacdo dopamine-kaaga markuu hoos u soo dhaco waxaa imaanaya waxa la yiraahdo deep trough-ku kullama aad kor u kacdid inta aad kor u kacdid in lamid ah ayaad hoos u geli doontaa marka micnaheedu waxa weeye waxaad dareemi doontaa culays iyo dhib iyo rafaad markii waxa farxadda kuu keenay waxay doonaan ha ahaadaan social media ku jirtid ha ahaado kafee aad cabtay ha ahaado chocolate aad cuntay ha ahaado wuxuu doon waxaad fiirsatay ha ahaado anything oo kuu keenay peak inaad gaartid marka aad joojisid ama waxoogaa yar aad dareentid waxaad dareemi doontaa in dhulka aad geli doontid now maxaad u baahan tahay marka haddana durbaba in haddana aad soo qaadid waxyaabaha culumta ay ku ogaadeen waxaa ka mid ah mar waliba oo aad u kacdid qaybta sare oo farxaddaada ay aadka u badato kullama mar waliba haddaad soo dhacdid aad u baahan tahay haddana durba inaad baxdid markaad hoos u soo dhacdid oo aad dareentid waxoogaa yaroo culaysa markaad dareentid durbaba waxaad raadinaysaa culayskaas waxaad uga bixi lahayd okay ama social media inaad ku noqotid ha ahaado ama alaab kale iyo qashin kale inaad raadsid ha ahaado wuxuu doona ha ahaado dadka qaarkood baa fiirsanaya walciyaadu billah filmaanta muxuu ahaa ii sheeg sexka iyo wixii la midka ah qofka marka hore uu bilaabayo wax yar ay u tahay farxaddaas uu helayo marka uu joojiyo laakiin muxuu dareemayaa inuu hoos u soo dhaco TikTok social media kale wuxuu doona ha ahaado u fiirso wax kastoo markaad fiirsanaysid ama ku dhex jirto kor ku geynaya marka aad joojisid durbaba waxaad dareemaysaa in dhulka aad soo gashay haddana waxaad u baahantahay inaad ku noqotid this is the dynamic marka isbebedeladaas tirada badan waxay ka dhex socdaan labadaada dhagood dhexdooda la soco haddii aadan kontroolin oo awood aadan u yeelanin waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid ah shaqo waliba oo qiimo leh inay kula adkaato shaqo waliba oo fududna in aad mar walba jeclaatid that's why ay bini'aadamku qofka loo baahay inuu ogaado inuu jirto xaalad la yiraahdo the motivated state xaaladda qofka uu firfircoon yahay xaaladda qofka uu mar walba dareemayo inuu up and running yahay xaaladdaas qofku mar waliba waxaa dagaal ku jira the limbic function qaybtan dambe oon soo sheegnay hadda ka hor iyo qaybtan hore ee logica iyo horumarka maskaxda bini'aadamka ka shaqeysa qaybtan hadda ka hore waan soo sheegnay shaqadooda wax kale ma aha waxay u baahan tahay farxad degdeg ah waxay u baahan tahay durba inay qanacdo laakiin qaybtan waa qayb fikirayso mustaqbalkaaga caruurtaada ee horumarkaaga ka fikiraysa inta badan marka u fiirisa waxyaabaha xooga badan ee saameynta leh ee nolosheena baabi'iye waxa weeye marka qaybta dambe ay guuleystaan waxaa jira waxa la yiraahdo motivation u jira waxaa jira waxa la yiraahdo a motivationku waa maskaxdu marka ay dareento activities ay dareemaysaa waxay dareemaysaa ficilo ayay rabtaa mar walba inay samaysaa laakiin ficiladaasi waa low limbic friction waxa weeye midda tan ee xumaha mar walba rabtay wax aynan diidaynin maskaxda samaynaysaa tan waxay jeceshahay dheedheel tan waxay jeceshahay dhulka in la iska nadiifiyo tan waxay jeceshahay in banaanka la iska tago tan waxay jeceshahay xogaa yar in la iska soo socdo bedelkii report la qori lahaa bedelkii muuqaal la duubi lahaa bedelkii wax qiimo leh la qabsan lahaa ma rabto marka maskaxda mar waliba waxay raadinaysaa shaqo culayskeedu uu fudud yahay sababtoo ah wax waliba oo culays leh maskaxdu ma rabto marka caado maxaa ku abuurmaya mataqaan waxa ku abuurmaya caado ah behaviorkaaga wuxuu noqonayaa kow inaad mar walba ku howlanaatid ku mashquushid ka shaqaysid shaqooyin qiimahooda uu inta yahay okay low value aa mar walba ka shaqaynaysaa sababtu wax kale maaha waa maxay maskaxdii baa waxay ka cararaysaa shaqooyinkii adkaa ee noloshaada iyo mustaqbalkaada oo dhan ay ku xirneen sababtu wax kale maaha marka shaqada adag waxaa ku jira waxa la yiraahdo metabolic cost qiima ku baxaya qarasha ku baxaya energy iyo time iyo culays iyo dulqaad wax badan u rabtaa maskaxduna ma rabto
marabta markaan ku leeyahay labadii qaybood baa kala adkaaday adigaan u ogolaaday la soco qaybtii dambe ayaa waxay ku guuleysatay qaybtii hore inay la wareegto natiijada maxay noqonaysaa marka inaad mar waliba ku jirtid ku dhaxnagaatidoodan ka bixin duruuftaas iyada ah oo dopamine trough-ka ah mar walba inaad ku jirtid marka kor hoos inaad u socotid marka dambe waxaad gaari doontaa marka inaad kor iyo hoos ka dhaaftidoo mar waliba aad kor ahaatid korkaas waa maxay marka waxaad ku dadaalaysaa wax waliba oo maskaxdaada ku hayn kara qaybtaas farxadda ogow waxaas wax fiicanna ma aha sababtoo ah waa stimulated wax la kiciyo la keeno waa meesha aad ku noqonaysid marka qof addicted ah qof sumoobay marka aad noqonayso waa markaas kama maarantid saacad kama maqnaan kartid mobilka lagama qaadi karo sagaarkan iskama jiri kartid qaad kama joojin kartid ma dhaafi kartid daawashada waxan social media kama maqnaan kartid hal saac iyo wixii la midka ah mar haddaad is ogaatid arrimahaas inaad heerarkaas maraysid waxaad ogaanaysaa in culaabtu ay dhaaftay xadkii normalka ahaa oo aad peak mar walba rabtid inaad isku haysid waxaan rabaa waxay inay ila fiirisaan waxaa jira waxyaabo dopamine-kaas iyo kiimikada aan idiin sheego oo maskaxda bini'aadamka mar walba farxad u abuurto waxyaabo soo saara oo aad iyo aad u soo saara mar waliba horseedana qofka inuu ku tiirsanaado mar waliba oo uunan ka maarmin waxyaabahaas waxaa ka mid ah yidhaahdaan alcoholka oo kale kafeyiinka ka mid ah sokorta ka mid ah waxaa ka mid ah social media video gameska kulli waa maskaxda wax u sahla in mar waliba ay meeshaas deganaato wax kale xataa haddii ay hayso waxay mar walba ka fikiraysaa shaqadiisa ay ugu noqon lahayd si ay u samayn lahayd arrinta social media masalan oo addictionka lagu daray hadda waayadan dambe waxyaabaha mukhadaraadkay ka mid tahay la soco social media waxaa lagu daray hadda oo la ogaaday kadib markii la qiimeeyey maskaxda bini'aadamka sida ay u shaqaynayso marka qofka social media ku jiro ee sidanta uu leeyahay waxa uu dareemayo waxay la mid tahay kafeyiinka iyo alcoholka iyo markay isticmaalaan dadku maskaxdooda neurotransmissionka la sameynaya iyo sida ay u falgalayso halkaas ayay la mid tahay marka waa halis weeye taasoo marka ka waran gacankaada ku jira oo aan culays badan lahayn oo mobilkan mar waliba gacantaada ku jira oo cidna kaa hortaagan ayna jirin maxaa dhacaya marka maskaxdu marka ay la qabsato in ay dopamine tiro badan u baahato waxaa dhacaya hal inuunan ku filnayn maalinta koowaad haddii xataa tira xogaa yar hadda bilow wax yaraan fiirinaya 2 daqiiqaan fiirinaya 2 daqiiqo kuma filno farxadda soo baxda darteed labadii waxay u baahnaan doontaa 10 daqiiqo 10kii markaad fiiriso tilmaay 10 baan isku celinaya 10kii wuxuu u baahnaan doonaa nus saac nuskii wuxuu u baahnaan doonaa 2 saacadood marka tusaale hadda ku muuqda mesela haddaad fiirisid oo kale qofka sagaarka cabaya maalinta ugu horreeya waxaa laga yaabaa inuu yiraahdo hal xabo sagaar isaga dhufo dhib male maalinta hal xabo hadaan isticmaalo waa okay laakiin maalinta labaad laba u baahay maalinta saddexaad 7 xabo 8 xabo u baahay maalinta afaraad shanaad markuu marayo waxaa laga yaabaa in uu u baahdo baakad dhan oo sagaara marka sagaarku waa iska tusaale laakiin wax waliba uga tusaale qaadataa hal saaco social media hadduu usbuuci hore ku ahaa usbuucan waxaad maraysaa already inaad on average isku celceliskaada maalintaada 6 saacadood 7 saacadood ka mid ah aad social media ku jirto noocu doonaa aad TikTok Facebook YouTube whatever shaqadii qiimaha lahayd ee mustaqbalkaada ku xirneed aaway marka ogow there is a trade off mar waliba waxaa jira si aad wax u heshid waa inaad wax waysaa haddaad social media ku jirtid oo 4 saac intaa ku mashquulsan tahay ogow energygaas iyo timekaasi waxaa u baahnaa wax kaloo high value ah oo ka qiimo badnaa wixiina way dayacan yihiin la soco hadda waxaan rabnaa inaan eegno marka sideen ku ogaanayaa aniga in dopamine-kayga iyo kiimikadaasi inay ugu badatay in la isito inaan sumaysanahay sideen ku ogaanayaa dabcan calaamadaha jira oo hore loo baaray calaamadahan iska fiiri marka haddii calaamadahan 2 ka mid ah mid ka mid ah 3 ka mid ah isku aragtid then nin la sitaa tahay waana inaad wax iska qabataa gabar la sitaa tahay waa inaad wax iska qabataa maama la sitaa tahay waa inaad wax iska qabataa number 2 anxiety qofku wuxuu dareemayaa masalan murugu iska dareemayaa okay qofkii wuxuu dareemayaa walwal okay qofku walaacu dareemayaa walwalku haddii fasir la yiraahdo oo lagu dhaho maxaa ku haya you have no idea ma taqaan meel laga hayo sababtoo ah maskaxdaadii ayaa waxa ka dhax socda shaqo aadan arkaynin qolof iska fadhiyata laakiin gudahaada waxa ka dhax guuxaya baabuur gawaari tiro badan oo 100 km/h ku socda saa isu dhax maraya oo wadooyinka isku dhacayo dhaawac iyo dhimasho taala maskaxdaada dhexdeeda okay waxyaabaha aad ku ogaan kartid waxa kamid ah high energy waxaad dareemaysaa mar walba in aad u boodboodayso firfircooni غير caadi ayaa dareemaysaa mobilkaaga marka lagu siiyo qosol ayaad bilaabaysaa arrintaas waxa inta badan lagu ogaadaa oo aad ugu dareemi kartaa caruurta oo kale mesela
موبايلك marka ka qaadid waxa ku dhacay waa dhulku isku garaacaya wuu ooynaya wuu kula dagaalamaya marka asiisidna tartiib intuu aamuso ayuu haddana qabsanaya caruurta tusaale cad weeye marna haysdhin cunugan maskaxdiisa iska maskiinaha anigu nin weynaan ahay anigu gabar weynaan ahay no the idea is the same dopamine rush kaas imaanayo adigu kaaga wali inuu ka xoogan yahay laga yaabo maadaama aqliyadii iyo xigmadii wax badan oo kala aad leedahay arinta kale oo inta badan aad isku ogaan karto waxa kamid ah qof xogaa noocan ma lagu yara jira amal noqonaysa okay qof waxa noqonaysa inuu waalan yahay dadka qaar kood ay u qaataan sababtoo ah caradaada iyo xinaaqaaga iyo meesha aad joogto wuxuu yahay waxaan caadi ahayn hurdalaan baad dareemaysaa hurdalaantu xagee ka timid of course muxuu ahaa blue light kana isku haysid 24 saac oo ishaada ku jirto 4 saac 5 saac ku gaartay goormay maskaxdii soo noqotaaba wata halkaas jirto xilli ay soo noqoto malaha okay caradaada badan haduu alla ku wax yar laguma dhihi karo xinaaqaaga waa badan yahay xaafadaadii baad joogtaa haweeney baad tahay odagaagii aad maanta oo mashquulsanaa xaafada markuu timaado ganaha suranaysa qajajajajajaja waa kan waayo maba deganidba okay ama oday baad tahay maanta oo dhan baad meelaha inta fadhidaad saas mobile ugu foorartay xaafadii markaa timaadaa ciyaa caruurtii iyo xaajidii wixii oo dhan baad fuulaysaa highly irritable adigoo dhan ba waxaa tahay qof la sito why because waad sumaysan tahay simply ismana ogid marka mushkilad jirto waa arrinta u dambayso cajiibka waxa weeye hallucinationku waa maskaxdu inay keligeed waaye sawirato waxbaa u sawirmaya qorshooyin ay dejinaysaa magaaladii oo burburaysaa magaaladii oo dhibaato ku jirta dadkii oo baaba'ay keligiisa filin oo horror ayuu qofka shidanaya ama cagsigeeda wuxuu qofka shidanayaa isagoo kala xiran oo balaayo ka dhacday hanti haysta markaas isagii oo ebera laga yaabaa inuu haduu alla ku rooyahay uu saa isu qalloociyo waxa soo dhan maxaa keenay marka symptoms of high dopamine waa dopamine kaaga wuxuu noqday meel aad iyo aad u sareysa oo wax badan aadan ka qaban karin now dabin weeye kaas hadda ka horna inaga soo sheegnay meertadaas aad ku jirto dabinka is very toxic maxaad samaynaysaa marka maskaxdu waxyaabaha aad ku ogaan kartid waxa kamid ah oo dabinkaas u sahla waxa jira waxa loo 30 second reward cycle maskaxdu mar walba waxay rabtaa 30 ilbiriqsi hadii ay farxad helayso 30 ka ilbiriqsi rabtaa $10,000 hadii helayso 5 maalmood kadib oo rafaada ma rabto taa ogow 30 second hadii wax ku helayso way rabtaa sababtoo ah maskaxda bini'aadamka waxay u samaysantaa waxa kamid ah high frequency low effort dopamine rabtaa iyadu waxay rabtaa shaqo hadii ay qabato ay kiimiko farxad leh u soo baxayso durbaba laakiin dadaalka ay gelinayso uu yar yahay maskaxdu ma rabto inay shaqayso ma rabto waa aniga soo sheegnay metabolic cost ma rabto iyadu inay geliso marka low effort muxuu noqonayaa marka mobilkaaga hadaad soo qabatid oo aad TikTok furtid waa very low effort shaqo aad iyo aad dadaalkeedu u yar yahay wax badan kaama rabo taabo kadibna sidaas dheh kaliya laakiin haddana maxay keenaysaa high frequency oo durbaba mawjadaha maskaxda u tagayo iyo waxyaabaha ay u dirayso iyo faa'iidada ay ka helayso waxa weeye mawjado aad iyo aad u sareeyo ayay ku soconayaan muuqaal baad arkaysaa mid niikinaysa arkaysaa mid wacdinaad arkaysaa khudbada madaxweynaha ku soo galaya waa xir kadib markaa socotid haddana waxa ku soo galaya muxuu ahaa qosol kale iyo shaacir iyo howlkii mid aad ku xirnayd baa wax soo dhigay too many things so waxaanu dhan maxaa waay marka high frequency abuurayaan arrintan marka maskaxda bini'aadamku waxay ku sameynaysaa waxa loo rewiring maskaxdaada inta dib inta loo qoro ayaa dhaqan waxay ka dhiganaysaa durbaba mar waliba inay raadiso 30 seconds maxaa farxad u ah chocolate coffee Instagram TikTok YouTube Facebook meel yar oo lagu niikinayo hebelkaas cali la hadal iska fadhiisa meelaha everything oo raadinaysa maxaa waa wax kale ma raadinayso 30 second farxada oo 30 second oo kale lagu daray oo daqiiqad lagu sii daray oo saas lagu daray arrintaas iyada marka saameyn weyn ayay ku leedahay mustaqbalkaada iyo ajandiha aragtay aaway horumarkaaga aaw wax qabadkaaga aaw soo inagii dhahna ma ahay marka hore isbaro kadibna wax qabso isbaratay hadda marka maadaama aad isbaratay arrintan iyadan kuu sheegayo mustaqbalkaada saameyn noocay ku leedahay ma taqaan hal mar ila fiiri marka wax fiican mustaqbalkaaga haddaad rabtid inaad samaysid xirfad inaad samaystid caruur baari aad korisid aqoon caruurtaada u yeeshid reerkaaga ku dadaashid hanti samaysatid whatever oo aad rabtid inaad samaysid waxay u baahan tahay waxa la dhaho slogs waxa weeye dadaal joogto ah oo aanan kala go' lahayn oo laga yaabo inuu socdo maalmo isbuucyo bilooyin adigoon durbe helaynin wax dopamine maskaxduna sidaas ma rabto 30 second aan ku ogeyn adiguna horumarkaaga wuxuu ku xiran yahay shaqooyin joogto ah
oo aan kala go' lahayn adigoon durbe helaynin wax dopamine ama kiimika farxad aan helayn dul qaadanaya rajaynaya mustaqbalka dadaalaya taa weeyta mustaqbalkaadii ku xiran tahay marka maskax u naqshadaysanood u tababartay 30 second in gebigeedba ay farxadeeda hesho environmentiga noocaas kuma shaqayn karto waxba horumar ma gaari karto waana sababta malaayiin dadkeena ay fadhi ku dir u joogaan dibadda haday joogaanna meelaha xun u joogaan 17 sano 20 sano 15 sano 10 sano ayaan joogay America Australia the UK hebel wadankaas aan joogay haddana zero waxba kuma hayo Soomaaliya xamar baan joogaa intaasun ku dhashoon ku soo koron ku caruur dhalo ku leeyahay maxaa progressa zero qofkaas marka haddaad hoos u fiirisid inta badan wuxuu eedayaa meelo kale oo wuxuu leeyahay dowladdiya horumar aan lahayn dhibaatooyin baa ka jira wallaahi deeni waxa waa shacaba annaga iskanay wax noola qabtay ahayd cid kalu eedaya labada dhagood waxa ka dhax socda oo dagaal ah ayuunan ogeyn that's why aan u leenahay qof waliba waa inuu isbartaa waad sumaysan tahay ismana ogid waan sumaysanahay ismana ogi laakiin maalintaan is ogaado waa maalinta aan wax qaban karo inta aanan is ogeyn wax aan qaban karo tabara ma jirto axmed mooge ayaa haystiisii waxay ka mid ahayd taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte aniguna tusmaysto qayrkay halku tegay u tabaabulshayste I think toddobaatameeyadii meelahaasi inuu qaaday axmed mooge markuu meeshaas ka hadlaya khayrkaaga adiga gabar yahay aabe hooyo wiil yahow khayrkaaga meeshii uu aado horumar ah ay u tabaabushaysteen oo mar hore ay u baxeen oo ay ku guulaysteen adiga maxaa kuu tabaabushaa ma waxaa kuu tabaabushaa 4 saac inaad saas ku jirtid muuqaalkan hadda aad fiirsanaysto aniga kayga oo hadda aad daawanayso haddaadan wax ka helaynin you better get out inaad iska dhaaftida fiican oo aad ka socotid okay social media ha ku bixisid waa labo safe laba af leh way seed uga faa'iideystaa adiga 4 saac dad baa lacag ka sameeyaa lagu yiri qolaa inay lacag ka sameeyaan rabo ay ugu dhex jiraan ma oga laakiin millions of dollars ayay uga tagayaan miiska oo qiimihii maskaxdooda ah iyagoo daba ordaya shilimaad yar yar waayo qaabka madaxooda uu shaqeeyo ayayna fahamsanin ama ay naqoon xalku muxuu yahay marka xalku muxuu yahay wasweydiinaysaa ustaadi xalka noo sheeg now number 1 waxa ah ogow wuxuu inuu yahay addiction waad qabatimaysaa way kugu dhigaysaa waa daroogo social media iyo arrimahan ku saabsan inay daroogo yihiin ogow waxa ku haysta caajis ma aha waxa ku haysta culays kale ma waxa ku haysta waxa weeye xaalad ku tiirsanaansho ah way waxaad ku tiirsan tahay oo naftaadu ay la qabsantay inaad qabatid shaqooyin dadaalkooda uu yar yahay laakiin maskaxda the limbic function uu ka helayo firfircooni aad iyo aad weyn marka mar waliba sida kafeega maskaxda uu ku sameeyo kala shaqo un baad qabataa wax kale oo qabata male shaqooyinka qiimaha laha shaqooyinka adka qaybtaada hore maskaxda way dansantahay marka waa in aad hadaf ka dhigataa sideen uga shaqaysiyaa qaybtan now hawsha iyada hawl sahlan maaha marka ugu horeyso inaad ku xisaabtantaa marka aad rabtid inaad isbedel samaysid activitieskan waxyaabahan aad qabanaysa aad joojisid waxaad dareemi doontaa culays dhibaato xanuun okay inaad wixii rabtid inaad cuntid okay wixii aad u baahnaan doontaa deganaan la'aan waxaasoo dhan laakiin waa ku qasban tahay inaad martid waxaad ku qasban tahay jira iyo wax ikhtiyaar ku ah haddaad rabtid inaad ka baxdid categorigan qaybtan dhimatay is ilaawday mustaqbal aan lahayn oo aad rabtid inaad gashid qaybtan kale waxaad u baahan tahay in aad xanuunkaasi diyaar u noqotay halaha yar ee u dhaxeeya waa inaad diyaar u noqotaa laba face aan kala qaadina marka face-ka koobaad waxa weeye waxaa jira waxa la dhaho cold turkey waxa weeye waxa markaa rabtid inaad iska jirtid gebigiisa dagaal la galaa okay you need to go cold turkey dagaal la gal oo rasmi ah iclaami jooji mid hay laabin lak u dhiman maysid madax xanuunka calo xanuunka xogaa yar aad dareemaysaa waxaas waxa mushkila badan u dhiman maysid waana inaad joojisaa okay dagaal rasmi ah ku qaad
haddii aadan saas adkaysi u lahayn telefoonkaaga marka hore horta waa inaa ogaataa waa maxay waxa dhibka kugu haya ma muuqaalada xun oo daawataa ma social media ma meelaha aad aadaa ma asxaabtaada waayo cidda tani kugu hayso meesha tan iyada cidda ku sumaysay waayo cidda mar waliba farxadda degdeg ood ka raadinaysa waayo waa inaad ogaataa ciddaas iyada ah ee aad rabtid waa inaad jartaa hadday suuragal ku tahay haddii kale kiskis waa inaad u yaraysaa arrinta kale muhiimka aad qaadi kartid waxaa ka mid ah liiskaas markaad ogaatid pointiska iyo meelaha lagaa haysto inaad ka saartid waxaa ka mid ah applicationskaas ka titir haddaadan isticmaali karin ama blockers isticmaal ama waqti ku xiro amaba waxaad samaysaa goobtaada shaqada ama gurigaaga wax sun ah oo ku dhibay oo mar waliba maskaxdaada ay ku dhacaysa hadduu jirto waxaas iska leexi ka qaad meesha indhahaada ka leexi goobaha iyo meelaha ay u badan yihiin inaad mar waliba farxadda ka heshid oo aad og tahay laakiin in mustaqbalkaada una faa'iido u lahayn ka tag asxaabta noocaas oo kale ah yaree xiriirkooda hadday suuragal kuu noqoto jar maa fi mushkila waayo mustaqbalkaagii cibaadadaadii caafimaadkaagii ayay ku dheeleen faceka labaad intaa markaa kasoo baxdid waxa weeye deep reset waxa la dhaho inaad si qoto dheer oo mar dambe aan isugu soo noqonaynin inaad arrintaa wax uga qabatid arrinta koowaad waxa weeye waxa la yidhaahdo dopamine detox inaad horta jirkaaga sun baa ku jirtee wuxuu inaad sunnimo horta inaad ula dhaqantid wey sunnimo waa inaad ula dhaqantaa calaamadahan oo beenta ah oo horumarka ood isu sheegtay george artificial adina ku nooshahay saas samaynaya hebel no haddaad dhulka taalid waa inaad qirataa oo tirahda I am done waxaan haya lama arko baaba baan ah waxyaabaha marka inta badan ay isticmaalaan waxaa ka mid ah qofka environmentiga uu ku jiro inuu ka baxo way fiican tahay haddii uu rabo inuu wax toosiyo for example baadiyahoo kale iska taag meel dhir le iska taag guryahan ka dhex baxa daaratid ama ugu yaraan xataa xaafaddi ka soo dhexba nin dhalinyaro ayaan dhexdaas aan la talinayo ii yimid wuxuu yidhi ustaadii aniga horumar badan aan rabaa inaan sameeyo laakiin qoyskayga ayaan ka guuri la'ahay xaafadda ay degan yihiin aad iyo aad horumarkayga caqabad bay ku tahay arrintaa maxaan ka sameeyaa uu yidhi arrintaas baraarug aad iyo aad u weyn wey waxaan u malaynayaa ninkaas wuxuu jiray 20 sano inuu yaraan u malaynayaa wuxuu og yahay environmentigan in uunan u sahlaynin horumarkiisa walidaalika wuxuu ka fikirayaa qaabkeen sameeya markaasaan kadib talooyin waxbaan samaynay waxaan nidhi maadaama hooyada iyo aabbaha aynan raalli kaaga ahayn inaad bannaanka usoo baxdid meelahan xafiis ka samayso ama qof la degoo kale 8 saac 9 saacadood 10 saacadood maalintii aad shaqaynaysid ku dhex shaqaysa meeshaas oo kale kadibna habeenkii reerkaaga u hooyay wixii la midka marka dopamine detox oo u baahan tahay iska go maskaxdana mar waliba waxaad ku soo celisaa baseline-keeda waxyaabo meelihii caadiga ku soo celi okay meelaheeda caadiga ku soo celi waad fahmi kartaa meelaha caadiga waad fahmi kartaa waxaan caadi ku ahayn arrinta labaad ee samaynaysid waxa weeye oo wajigan ka mid ah cibaadada waa inaad maalin waliba cibaadada aad u goysaa waqti gaara cibaadada ogow waqti ma lahan yaan loo arkin cibaadada inaan ku xirayo waqti gaara laakiin waxyaabaha ay kaa caawinaysa waxaa ka mid ah ictikaafka muhiim wey ictikaafku wuxuu kuu sahlayaa inaad ka go'did waxyaabihii kale oo dhan mobilekaaga ugu horeeyo cadowga koobaad ah asxaabtaadii ka dheelaysa adiga iyo rabbiga ku abuuray subxaanahu wa tacaala una sheego waxaad tirahdaa yaa rab anigu waa sumaysana icaawi wuu ku caawinayaa ilaahay subxaanahu waqti weyn ha ku bilaabin 20 daqiiqo 30 daqiiqo qorshayso oo mindfulness ah oo ictikaafkaas ah maalin walba inaad samaysid wax maajigna ma aha la soco gurigaaga intaad weyse qaadatid gurigaaga jiifka qolkaaga fadhiga haddaad gees intaad dhigatid sal yaroo labada rakac intaad dukatid 30 daqiiqo haddaad qorshe ka dhigatid inaad istighfaar iyo tahliil iyo taxmiid aad wadid oo kale waxa weeye already jidkaagii waad soo qaado kale arrinta u dambaysana muhiimka waxa weeye retraining inaad maskaxdaadii dib u tababartid micnaheedu waa maxay maskaxda waa sida murqahoo kale hadda ka horna waa soo sheegnay muruqaagii maskaxda kii caafimaadka qabay ayaa baaba'ay oo fariistay oon shaqaynayn maxaad u baahanta marka you need to activate it inaan noolayno oo aan shaqo ka qabanno wey see shaqo looga qabanayaa marka waa in isaga target laga dhigtaa oo qaybtii dambe oo the limbic functionka okay in mar walba aan xoog la saarin oo laga fikiro qaybahan kale qaybta hore maskaxdaada inaad ka fikirtid ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo fududeeyo laakiin mawduucan sababta aan rabo in qaab cilmiyeysan loo fahmo waxa weeye qofka marka uu si cilmiya u fahmo waxa kan iyo waxa ka dhex socda waxbuu ka qaban karaa go'aan buu qaadan karaa noloshiisa wax ka bedela
waana sababta koorsad dhan oo ku saabsan arrimaha noocan oo kale ah oo aan u bixinay isbaro oo wax qabso aan u diyaarinay. koorsadaasi wax kale maaha, waxaan ugu talagalnay in cilmiga neuroscience-ga psychology-da ha ahaado ama ha ahaado productivity-gi ama discipline wuxuu doono ha ahaado, in bal qofka dhinacyo kala duwan inta loo tuso diintiisii iyo cibaadadiisii iyo waxa ay ka leedahayna loogu daro, kadibna halkaas looga jaan qaado oo uu wax ka qabsada noloshiisa. almuhim waxa weeye horumar ma gaari karno haddii aan u fikirayno qaabkii caadiga ahaa ee maanta aan u fikirayno, because qaabka maanta aad u fikiraysid waa midka ku keenay meesha maanta aad joogtid. si aad u gaartid meel kale, qaab fikireedkaaga waa inuu isbedelaa. mar walibana labadaada dhagood dhexdooda waxa ka socda waa inaad ka fikirtaa, hoosna u fiirisaa caafimaadkaaga, cibaadadaada, caruurtaada mustaqbalkooda, adiga adduun iyo aakhiraba waxa ay ku xiran yihiin hadba sida aad u kontrooshid naftaada. waayo ilaahay subxaana wa tacaala isagaa yidhi ina nafsa la amaaratun bisuu, iyadaa ku amrayso meelay ku wadaa. nafta shaydaan baa la xiriira. haddaadan ka adkaanin waxaad ogaanaysaa goor dhow hadda horumar adduunyo iyo productivity iyo soo saar iyo waxbaan ka hadlaynaa, laakiin walciyaadu billaah ilaahay ha inaga hayee waxa ugu weynood waayn doontid waxa weeye cibaadadii alla kuu abuuray inaad xataa fursad u haysid adigoo social media iyo barnaamijyo kale iyo haasaawo iyo heeso kale najaanis u haya 6 saacadood 7 saacadood 8 saacadood 10 saacadood maalin waliba. وهذه مصيبة تاسنا أيضا أنا مصيبة وهي إلهي سبحانه وتعالى قرب كأنه هقله خير بدنا ينير رجينيا هدي مقال كان وحنو كاتبتي أو ضدك لجها الله يو سئون ومته أو دوجرتي فضلا لو ذاك لنا الشير قري خيارتك لسي وقفها يستان أوكي سيدو كله قيمت كومنتيجا وحد كقرطة حد بوحي كله يتصالح محاسس جارة كوتابت قضب كيوي قضب ككدلي قضب كالله حنون سنتها قضب كيوا قضب كإسلام هي عقبته كويسة قضب كيوا. هذا وبالله توفيق. السلام عليكم.